maanta oo kala sanad waliba marka la gaaro 14ka bisha November waxa dunida oo idin laga xusaa maalinka cudurka sukrowga oo ka mid ah cudurrada ugu qatarta badan caalamka. Xanuunkan waxaa la ildaran dad badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo u baahan in ay helaan daryeel caafimaad si looga baaqsado qataraha faraha badan ee soo wajihi kara dadka la nool xanuunka haddii aysan helin daryeel caafimaad oo ku filan. Isbitaalka Aadan Cabde oo ka mid ah isbitaalada hannaanka casriga ah u shaqeeya ee ka howlgala dalka ayaa maanta wacyigelin ballaaran iyo baaritaano lacag la'aan ah u sameeyey dadka la nool xanuunka macaanka iyo kuwa iskaga shakisan in uu hayo xanuunkaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayay dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka qaarkood uga hadleen xanuunkan iyo sida lagu la tacaali karo. Dr. Maxamuud Zaahid Maxamuud oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay in ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurkan ee ku nool gudaha dalka. Isbitaalka Aadan Cabde wuxuu caadeystay mar walbaba inuu dadka la qaybsado bukaanka maalinkan oo adduunka oo dhan loo yaqaan maalinkii sokorta. Cudurka uu soo badanayaa xataa isbitaalka sanadkii hore iyo sanadkan way kala badan yihiin. Sanadkii hore 1900 goog ee ahayd sanadkan 2000 iyo inta bukaan oo timid oo sokor laga helay ayay ahaayeen, inkasta ay u kala kacayaan dad cusub iyo dad hore. Dadkii horena waa follow up-koodii iyo dabanoqoshadoodii ayay u yimaadaan iyo in wixii mataqaana kusoo kordhay ee sokortooda in la dejiyo. Dhibaatada jirta waxa waaye mar walbaba aan ku dadaalayno in dadkii ay wacyi helaan oo sokortii ay yaraato. Laba ka mid ah bukaanada la nool xanuunka macaanka ee lagu dabiibo isbitaalka Aadan Cabde ayaa ka hadlay muddada xanuunkan uu hayo iyo daryeelka isbitaalka ay ka heleen. Magaceyga ugu horeyn waa Faadumo Yuusuf Xasan. Waxaa la noolahay cudurka macaanka. Waxaa yacni igu dhacay anigoo jira da'da 9 sano. Waxaan qabaa 9 sano, waxaan jiraa 18. Alxamdulillah, waa ku waxbarasho dhammaystay iskuul. Hadda waxaa dhigtaa dhankii waxbarashada jaamacadda. Alxamdulillah, dhaqtarkay waa Dr. Maxamuud Zaahid. Waxaa la socdaa anigoo intaan ka yar ayaa la socday ilaa laantan waa la socdaa alxamdulillah. Yacni isbitaalka Aadan Cabdulle waa isbitaalka keliya mar walba cuntada dhanka cuntada iyo dhanka daawada yacni bukaanka la siiyo warbixin yacni warbixin yacni dhammaystiran. Aadan uu mahad celinaa isbitaalka keliya aan leenahana waaye. Marka waxaan dadka kula talin lahaa macaanka qaba inay sameeyaan baaritaano mar walba inay dhakhtarka ku xirnaadaan lana socdaan dhakhtarku wuxuu kula taliyay inay taladiisu raacaan. Dhinaca kale, dhaqaatiirtii iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey habka ugu fudud ee lagula tacaali karo cudurkan si loo yareeyo khataraha uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagula dadaalmayaa dadka in ay ku dadaalaan waxyaabaha ka hortagaya xanuunka inuu ku dhaco, oo ka mid tahay qofka inuu leeyahay regular exercise, oo qofka inuu qof maaragtay dhaqdhaqaaq sameynayo oo noloshiisu aysan markastaba fadhi ahayn inay noqoto oo qof noloshiisa ay xarakaad lahaato. Haddii qofku miisaankiisa badan yahay inuu miisaankiisa yareeyo, cuntooyinkan sokorta ay ku badan tahay in la iska yareeyo. Muhiimaddana waxa waa inaad kontrolshi sokortaada, inaad la socotid sokortaada, iyo in aadan mataqaanaada dhihin sokor aan qabaa keliya daawa la siiyey, in keliya si joogta dhakhtarka la xiriirtid. Qaybaha annaga naga quseeyana haddii ay tahay qaybta peripheralka ama haddii ay tahay qaybta centralka, wixii centralka waxaa qaabilsan dhaqaatiirta neerbayaasha, wixii annaga oo peripheralka ama oo qaybta cunaha dhigaha sanka waxaa nagu soo booqan kartaa dhammaan isbitaalka. Badanaa dadka sokorta qabo saameynta uu muqaarku ku leeyahay waxaa ka mid ah waxay u nugul yihiin ama u nugul yihiin infectioniska ama jeermis noocyadiisa kala duwan oo ku dhaca maqaarka, maxaa yeelay immunitygooda ayaa hooseeyo, sidaas difaacooda ayaa hooseeyo. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay mar walba qofka inuu sokortiisa la socdo oo kontroolo. Skinka ama maqaarkana waxaa waaye xibinta ugu horeyso oo qof walba wuxuu qabo kasoo muuqanayso. Marka waxyaabaha hadda xoogga la saaro caloosha waxaa ka mid ah sonkorta in la maamulo si dheefshiidku u nabadgalo, cuntadii aad u cuntayna ay kuugu shiidanto ugana faa'iideysato nafaqana aad uga hesho, in beerka dufanka fuulaya ee sokortu ay keenayso sokortii la maamulo si beerkii uu u nabadgalo.
cudurka dilaaga ah ee sukrowga ayaa sanadkii 2008 waxaa la sheegay in ay qabeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 347 milyan oo qof caalamka oo dhan. Waxaana cudurkan laga cabsi qabaa in uu noqdo sababta toddobaad ee keeni karta geerida sanadka 2030. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.